madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida musnafi cagjar oo qaatay qorshe halis ah iyo ciidamo tiradoodu ay gaadhayso 7,000 askari oo ka tirsan ciidamada new booliska oo loo daadguray furimaha hore ee dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay ciidamada new booliska in inta badan la geyn doono deegaanada axmarada iyo canfarta, iyagoo halkaasi difaac ka geli doono lana geli doono dagaalka tigreega lagula jiro ee halkaasi ka socda. maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shacbaxayay tabashooyin iyo sidoo kaleeto qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ay sabaynayaan siyaasiinta ka aragti duwan madaxweyne Cagjar iyo dhinaca kaleeto odayaasha dhaqanka ee magaalada Jigjiga oo shirar kala duwan ku qabanayay magaaladaasi, isla markaana cabashooyin waaweyn ka muujinayay madaxweyne Musnafi Cagjar. dhinaca kaleeto waxaa soo baxayay saraakiil sarsare oo iyagana ka aragti duwan madaxweyne Musnafi Cagjar, kuwaasi oo iyagana si weyn uga hor imaaday ciidamada loo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka, isla markaana dagaalka ka galaya deegaanada iyo axmarada oo la ogsoon yahay sanadihii ugu dambeeyayba dhinaca anfarto inay weeraro iyo xasuuq ba'an ay ku hayeen galbeedka gobolka City shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. waxaa dhinaca kale tahay idin soo gudbin doonaa duqeymo xoogan oo ka socda magaalada Maqale, kuwaasi oo ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya maalmihii ugu dambeysayna weeraro iyo sidoo kaleeto dagaalo joogta ka waday magaalada Shire iyo Shareere oo ku taala xadka deegaanka Tigreega iyo waddanka Eritrea. waxaan dhinaca kaleeto idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo goobaha la kala mariyo guuraha la kala gaaray, iyo dhinaca kaleeto wadahadaladii dowladda federaalka iyo tigreega u dhexeeyey goobaha ay marayaan iyo waxa laysku mari laayahay ama qodobada laysku mari laayahay ee aan weli heshiis laga gaarin. dhinaca kaleeto jabhada xoreynta Oromiya ayaa iyagana waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalo ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, isla markaana ay sheegeen inay degmooyin badan oo ka tirsan gobollo ku yaala deegaanka Oromiya in ay gacanta ku dhigeen. waxay dhinaca kaleeto soo bandhigayaan goobo aan ka dheereyn caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya in ay ku soo bandhigeen halkaasi dhoolo tus ciidan oo ay sheegeen in ay doonayaan weerar ka dhana ciidamada militariga, ayna sii wadi doonaan howlgalkooda ay ku qabsanayaan ama ay ku xoreynayaan dhammaanba deegaanada Oromiya. dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Addis Ababa iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan gabay ahaanba warkeena ku eegaynaa. waxaana istuuriya kula sugan saaxiibka, waxaana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. waxaana soo aad iyo aad baa mahadsantahay. haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey ama amar uu siiyey madaxweynayaasha maamulada dalka Itoobiya in ay keenaan 7,000 oo askari oo loogaga qayb qaadanayo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka axmarada iyo midka canfarta. madaxweyne Cagjar go'aankaasi waa uu qaataa layidhi isaga ayaana hadda ciidamadii ugu horreeyay dirahaya, iyadoo la sheegay inay qayb horeba ay sii joogeen furimaha hore ee dagaalka deegaanka axmarada iyo midka canfarta. dhinacaasi markan ka imaano, iyadana waxaa jira qalalaaso kaleeto siyaasadeed oo ka taagan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo siyaasiinta iyo waxgaradka magaalada Jigjiga iyo odayaasha dhaqanka ay si weyn uga hor imaadeen madaxweynaha iyo habdhaqankiisa, ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan laysku dhaafin doono oo xilka looga tuuri doono. dhinaca kale, saraakiisha ciidamada new booliska naftirkoodu waa ay ka aragti duwan yihiin oo arrintaasi si weyn ayay uga hor imaadeen ciidamada loo dirahayo deegaanka canfarta iyo axmarada. bal maxaa ugu dambeeyey, maxaase keenay in ciidamo new boolis ama ciidamo soomaaliyeed ay difaacaan oo loo diro deegaanka axmarada iyo midka canfarta? santaago, mar labaad ood mahadsan tahay. waxaa jirto 7,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dul deegaanka soomaalida ayaa loo qaadi doonaa furimaha hore ee dagaalka uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. sidaan xogo aanu ku helayno, deegaanka soomaalida ee Itoobiya ciidamadan ay u dirayaan ama loo dirayo goobaha dagaalada ay ka socdaan Mustafa Cagjar iyo weliba madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa ay ka wada hadleen arrimahaasina. tan iyo xilligii ay soo baxday waxaa jirtay warar la xidhiidha in dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dul deegaanka soomaalida, taliyaasha ciidamada iyo weliba wasiirada qaar ka mid iyo hoggaanka nabadgelyada inay ku aragti duwanaadeen oo arrintaasi ay ka dhacday kala aragti duwanaasho. waxaana isku shaandhayn lagu sameeyey maalinimadii daraad ahayd dhammaanba wasiirada dul deegaanka soomaalida iyo dhammaanba golaha howlfulinta iyo hoggaanka nabadgelyada ee ciidamada guud ee dalka Soomaaliya ee dalka dul deegaanka soomaalida dhehe, oo ayagana gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey. dhanka kaleeto, waxaa maamulada ay ka mid yihiin Oromiya, Soomaalida iyo weliba Siidaama ay dirayaan ciidamo kala duwan. halka dul deegaanka Oromiya ay dirayaan 20,000 oo askari, dul deegaanka Soomaalida 7,000 ayaa haatan dirayaan, iyadoo weliba 3,000 oo askari ay horay dul deegaanku ay u direen. dhanka deegaanka Siidaama ayaguna waxay dirayaan 3,000 oo askari. qaylo dhaantan waxay soo baxaysay maalmihii ugu dambeysay, waxaana diraya dhammaanba taliyaasha ciidamada guud ee dalka Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo ka codsanaya dhammaanba dul deegaanada aysan wax dhibaato ah ka jirin ama ciidamada badan haysta in ay ku tabarucaan ciidamo
إن تردد أن العي من مركايدا لكن هاتن وحصاب حيث إن عيدا مدى سيدا الرسمي سومالي دا لغر ربا أي تاي طبان كن سدح كن أي هوري أدريان تدوبا كن هاتن لبلابي دونا دا بلاد دا إسلام ركان اللقين دونا قوباها أي كسعودان دقال كأهلي درهز الزيارة دالك إثوبيا أبي أحمد أو كودا واقعي إن لبا إسبوع كور حبا جوجين هال دناعا أيا قبيهان بقاشان كودارو إن حبا جوجين دنبي أين سنكدا عين دالك إثوبيا إسلام ركان بدل كيد وقادن دونو talaabada kama dambaysta oo ah in la soo afjaro ururka TPLF oo ayagu awood la yaab la soo baxay dagaalkan wajiga labaad markii uu bilowday dhanka kale to deegaanka Oromia waxaan ognahay in dagaalada ayaguna ay ka socdaan oo ay wadaan ururka Ola iyo waliba ururka Sheena oo ayagana la xiriir la leh ururka Al-Shabaab in ayadoo taasi ay jirto deegaanka Oromia waxa uu ku deeqay 20,000 oo askari oo tagi doono gobolada waqooyiga ee dagaaladu haatan ay ka socdaan deegaanka Axmaarada iyo waliba kan Canfarta dhanka kale to santaago ciidamadani waxa loo daabuli doonaa xuduuda deegaanka Tigreega uu leeyahay Eritrea waxayna ka garab dagaalami doonaa isla markaana ay garab siin doonaan ciidamada Eritrea iyo kuwa dawladda federaalka Ethiopia ee ku sugan deegaanadaasi in santaago waxa ayadana socday wada hadallo ay dhaxdhaxadinayeen ee beesha caalamka gaar ahaan ergigaaro Mareykanka ay soo magacaabeen in wada hadalladani ay ka bilowdaan gudaha dalka Djibouti arintaasi oo socoto waliba TPLF ku dhawaaqday xabad joojin taasi oo sheegtay in xabad joojinta ay og leedahay maadaama sanad cusub ay galeen dalka Ethiopia in gabi ahaanba looga faa'iideysto sanadka cusub iyo barakadiisa ee dagaalada dalka Ethiopia ka socda sidii lagu soo gabagabeyn lahaa laakiin arintaasi dawladdu way ka sii dartay oo saaka ugu dambeysay duqeymo xoogan ayaa ka socda magaalada Makale saddexdii bari u dambeysay ween aad ayay u socdeen duqeymaha loo geysanayo deegaanka ee Tigreega gaar ahaan magaalada Makale Sareere iyo liba magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Almaata marka arrimahaasi oo dhan oo jiro haddana dawladdu waxay qaadatay arrin adag oo ah in wada hadalladu ay noqdaan kuwo la rabo in wadamada reer galbeedka lagu beer jilicsado isla markaana laga dhigo in Ethiopia wada hadalla ay diyaar u tahay oo TPLF yihiin kuwa iyagu mar walba duulaanka wado arrimahaasi oo jiro ayaa haddana waxaad moodaa in xaaladu ay tahay mid sii adkaanaysa marba marka dambeysa waagaag taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Ethiopia wuxuu sheegay maalmo ka hor in ay jabiyeen dhammaanba xoogagii Tigreega isla markaana ay cagta mariyeen magaalada Maqalana ay u fududahay qabsashadeeda dhinaca kalena Eritrea naftigeedu waxay sheegtay inay muddo kooban ku qabsan doonto caasimadda deegaanka Tigreega ee Eritrea maxay tahay sababta ciidamada new booliska ee Soomaalida loogu baahday ee loogu dirahayo furimaha hore ee dagaalka mar hadii ciidamada militarigu ay sheegeen in gabi ahaanba ay jabiyeen Tigreegi oo Maqalaba ay qabsan rabaan santaago horta arintan mid walba midka kaleeto ayuu rabaa inuu saxaafadda iyo bumbuuninta arrimaha ka jira gudaha dalka Ethiopia uu uga horeeyo waxaan ogeyn in Ethiopia tan iyo intii ay bilowdeen wada hadallada in ay ciidamada cirka dalka Ethiopia ay bilaabeen sidii gabi ahaanba ay ku wiiqi lahaayeen awoodda warbaahineed ee ururka TPLF iyo midda weliba ciidan ay ku qabsanayaan deegaanada aadka u tirada badan waxaan ognahay in TPLF gabi ahaanba laga riixay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Sokoto iyo waliba magaalooyin kale oo Koppa ay ka mid tahay oo iyagana ururka TPLF isku dayeen inay qabsadaan laakiin ay ku adkaatay iyo waliba kuwo kale oo gacanta xoogga TPLF ku jirto dib looga riixay arrimahaasi markay ciidamada dawladda Ethiopia isku dardarsadeen waxay arkeen inay gabi ahaanba jabiyeen xooggii TPLF laakiin arrintaasi afayanka TPLF hadda wuxuu sheegay inay ugu gol lahaayeen sidii istaraatiijiyad hor leh ay u soo kordhin lahayeen isla markaana gabi ahaanba ay u dhabar jebin lahayeen ciidamada dawladda Ethiopia ama ciidamada militariga dalka ay ku hoowantaa oo ayagu magaalooyin loo baneeyay gala waxaan haatan ognahay in magaalada Humeira oo ayada laftirkeeda xuduudda Suudaan iyo dalka Ethiopia kala jahaysaama yacni xuduudoodaba in ayagana dagaalo xoogan ay ka socdeen isbuuc ugu dambeysayba magaaladaasina gacan ku haynteeda weli ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia walow xoogga TPLF ay sheegeen in magaaladaasi ay ku hawleen sida ay ku qabsan lahaayeen dhanka kaleeto ciidamada dawladdu waxay sheegeen in ay magaalada Makale ka wadaan duqeymo xoogan isla markaana ciidamo kaleeto oo afantariyana ay ku sii socdaan sidii gabi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahayeen magaalada Makale laakiin arrintaasi sida ugu suurtagali doonto dawladda federaalka Ethiopia way adkaan doontaa dhanka kaleeto iyadoo taasi jirto oo ciidamadu ay wadaan loolan ayaa haddana waxaad moodaa in awoodda xoogga TPLF ay sii ziyaadeyso oo kolba ay qabsanayaan ama isku fidinayaan deegaamo hor leh ayagoo kuwa kalena ka sii baxayo arrintaasi ayaa dadka qaar waxay ku saleeyeen in xoogga TPLF rabaan inay deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta ka dhigaan meelo ay ka geystaan dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa islamarkaana maadaama haatan buurihii
إن أتك إن يعني أدي بناء دجال كده قالوا أتكان يصير حوجة تي بالفترة أنا قعدت كويان تاسيو أيضاً إن كدي جدنت دجال كمد إن سي أتكذا لأنك كلا تعيد من دول دكان كلا بهذي واستراتيجيات كلا تا وعيد من دي ميليتري دل كيتوبيا وحين نقدين كوا قبيل وعيداً كوا وحيو قاصليان رح رحن إسلامر كان مد والبوح وقليا قومية ديسا إسلامر كان أو ربع إنه حوجيو أو أوسي حجع عيداً كأي مالها لجود دولاك الجوية وحنقناي لما نبع عيداً ما دي تكرير ملترجع دل غيثوبيا كجري إني هاتن ستة وص وقلن جبهة تي دي إف تا تاسيو أيضاً كتوس يصير جبهان بعيداً كي دلك أولها كوفة انتبهي هاتن أيضاً قاعد كجرين الله بهذي إذا ما دي دول دجان هذا يجو دفاعك كجري جواب هذا وهجاك إن وعنا وذا هذا الذي دولة فترة لك إذا تكرجة أودحية أما تبي على فودحية حقي مريان قد بذا اللي يسكون مري لا يهيسة وأقوما إن أديات إن قد بذا أنت بذا اللي يسكون مري لا يهيسة شروطا حوجة تبي على إصارك تين وحوي إن لفرا أما دب لا فرا با إن فرمه إن يعني دب مرتان كهيد لوس مرينش إحنا ذا جرجر كا إن حوجة تبي على في رمام بديجان كتجرجة إن سدوك لتدب لا فرا كران تذا بيها يقولي بعافيماتكم وعندنا إنك بيهام بالحري حرمه عافيماتك إديجان كتجرجة كواسي الله حري دولان يقولي بإن دباتوين كلا دون أو مصيبوينا أي هالكازي كدرته هيدا جرجر كا كوا إن عافيماتك يقولي بكوا يجو حقوق الإنسان كوحي كديجان إن ديجان كتجرجة أي كدع ذه مركلته دباتوين كلا دون إسلامر كنا إن هدي دولة إثيوبيا إن مريتان كا إن فرن أما مالها لص مرن لها با جرجر كا إن ديجان كتجرجة لافرن إن هالكاسي مصيبوين هرل أكاد لا عكرتو هالك دولة إثيوبيا أرين تاسي قبيهان با أي شكتي إن إنسان إن إستهي مد أن مرنا باللو قلالين إن مردن باللو فروحوغة تي بيالف يديغان كتكريغا فرمها يوليبا مريتانا دا لو مرن لها دوودا عافيماتك يوليبا إن عنوينك إن سيدة ددقا يوباهين ديغان كتكريغا وانا قضبضا انتا بضان اتكاين ايا انا وضا هادالادو ايزي سعودان دولدا ان اثيوبيا وحاي شاكتيني قبيهان بها تنقوها ولانتا سيدي اوسو قبقبين لها داقال كسعود قده هاديقان كتكريغا احمارا دي عمفرتا ايادو عيدا مدي اغوبا ناهل كاسيكوسو دابول ايسو شاكني ان دول ديقان كسومالي دو كليتا او دير اي طوان كنو اسكري او سدح كن اي وليبا اي كسوكين ينها تن فريما هورا داقال ان حوق تي بيالف نو حاي شاكن داقال كو انو هاتن او كو يهي oo way ku soo bireen in ciidamadii Soomaalida ha ee ku sugnaa in dalka in Eritrea Eritrea dhankeeda waxay sheegtay in ay haatan ciidamadii kaydka ha ay u yeedhay oo rabto in gabi ahaanba ay ka qayb qaataan dagaalka ka socdo gudaha ee xuduudeeda gudahan marka la fiiriyo marka wada hadaladu ma noqon doonaan kuwa si socon doona isla markaana mid dhala laakiin beesha caalamka iyo wadamada Ethiopia sida tooska uga taageera dhaqaalaha hubka iyo waliba ee dhanka ee iskaashiga caalamiga ah waxay ku cadaadinayaan in gabi ahaanba oo galaato qodobada ee TPLF ay codsanayso in loo yeelo hadii arintaasii la yeeli waayana dagaalku halkiisa uu ka sii socon doono Tigray afka ayay qeyla furteen iyagoo aad uga xun duqeymaha xoogan ee dawladda federaalka iyo sidoo kale to Eritrea ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka gobolka Tigrayga dhinaca kale to waxa iyadana culays weyn ku ah ciidamada dawlad deegaanadu ay keenayaan ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda wqooyiga dalka Ethiopia dhinaca kale to militaryga dalka Ethiopia ayaa iyagana ku sii siqaya caasimada deegaanka Tigrayga ee Maqale waxayna sheegeen inay muddo kooban ku qabsan doonaan bayaan wada jira oo soo saareen Eritrea iyo dhinaca dalka Ethiopia waxaa lagu sheegay in muddo dhowba lagu qaban doono caasimada deegaanka Tigrayga mas'uulinta ugu sareeya deegaanka Tigraygu waxay sheegeen in xabad joojin degdeg ah ay ogol yihiin wada hadalladana la dardargeliyo isla markaana ay diyaar u yihiin in colaada la soo afjaro oo aysan ku faraxsanayn xabada dhawaaqeeda gantaalada xoogan duqeymaha istaba jooga iyo dhibaatada ba'an ee lagu hayo shacabka deegaanka Tigrayga waxay dhinaca kale ta sheegeen in ay soo dhaweynayaan ayna diyaar u yihiin goob walba oo wada hadallada lagu galahayo iyo si walba oo wada hadallada loo galahayo balse ma cada waxa ka soo bixi doono wada hadallada socda ee hadda la isku mari lahayd dhowrkii bari ee ugu dambeeyay ka socday wadanka Djibouti bal waxa ka soo bixi doonana wararkeena dambeeyaan idin ku soo gudbin doonaa dhinaca kale waxaan idin soo gudbin doonaa ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida ee la dirahaye loo daad guraynaya furimaha hore ee dagaalka walow falcelin weyn ay ka dhalatay shacabku ay si weyn uga horimaadeen saraakiilka tirsan ciidamada new boolisku ay u arkaan in ciidamadaasi lagu shubahayo dab ololahaya isla markaana aysan guul weyn ka soo hoyin karin
dagaalka ciidamadii militariga dalka Itoobiya dhan ay isku tageen ee wax guula ay ka keenay laayihiin dhinaca kale to odayaasha dhaqanka ayaa iyagana si weyn uga horimaaday la shaqeynta madaxweyne Musrafe Cagjar maalmihii ugu dambeeyay bashirad istaba jooga ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga oo looga soo horjeedo horun socodka iyo sidoo kale to hab dhaqanka madaxweyne Musrafe Cagjar wararkeena dambeeyaan idin ku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay iyo xiisada xoogan ee ka taagan magaalada Jigjiga. Daawadayaal warka xigeenka ka gaareenana waxaan idin ka tageynaa amaana Allah.